howlgalka midowga afrika ee amison ayaa maamulka hirshabelle ku wareejiyay qalab xafiiseed loogu talagalay in lagu horumariyo howlaha xafiisyada ee ciidamada booliiska maamulkaasi munaasabadan oo ka dhacday magaalada jowhar ee caasimada hirshabelle ayaa lagu sheegay in qalabka la gaarsiin doono saldhigyada booliiska ee gobolka shabeellada dhexe sargaalka isku xira booliiska amison u qaabilsanaha hirshabelle yuyu muwala oo wareejiyay qalabkani ayaa sheegay inuu rajaynayo in qalabkaasi dabooli doono baahida qalab ee haysatay ciidanka booliiska maamulkaasi qalabkan waxaa la gaarsiin doonaa saldhigyada booliiska cadalle balcad iyo warshiq waxaan rajaynaynaa in sidii ugu habboonayd loo isticmaali doono ayuu yiri mawaala taliyaha ciidanka booliiska ee hirshabeelle xasan dhicisow ayaa amison ugu mahadceliyay kaalmadaasi isagoo sheegay in qalabka uu gaari doono buluburte iyo beledweyn oo ka tirsan maamulka hirshabeelle waa uga mahadcelinaa rumahanta amison qalabka ina soo gaarsiisay mar koowaad iyo marka labaadba uga mahadcelinaynaa mar kastana waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno waxaan u wada shaqaynaa si aad iyo aad u wanaagsan safiya cismaane cabdulle shabeelle tv